waxaan u malaynayaa 38 miyaan ahay. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye Shiinaha oo 2 bilyan ah, laba qof kaliya isharaxda, Mareykanka oo 350 milyan ah, laba qof baa isharaxda. Waa khayr batay. Waxaan u malaynayaa shaqooyinkii kale oo dhan baa dalka ka dhammaaday, shaqada madaxweynaha keliya furan. Marka anigu taasaan soo doontay, waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, wakiiladooda baarlamaanka, inay doortaan Ilaahay idinkiis, raggaa 30 dhowrka ama 40 hadda gaari doonaan ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa inay doortaan dalkan iyo dadkan wax sabata bixiya xaaladda adag oo uu ku jiro, tan adduunka ku jiro iyo midda gobolkuba ku jira awgeed. Waxaan rajaynayaa in ay ka bedelaato sidii hore. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoonka iyo guddiga iyo shaqaalaha hamaamuuska su-aal ii soo dhaweeyey ee guddoonka muxuu ahayto guddiga doorashooyinka madaxweyneyaasha madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wax u qalma qarankan inuu hoggaamiyo oo dhibaatada ka saaro, in ay doortaan wakiilada shacabiga Soomaaliyeed. Waxaa wax la yaab la noqotay indhaha caalamkana soo jiidatay dad badan oo Soomaaliyeedna afkooda juuqda gabay, dalyaro dhaqaalihiisa iyo ammaankiisuba aad u hooseeyo, inay mar kale iska soo sharaxaan 40 madaxweyne u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka. Dalka Soomaaliya oo 40 sano dagaal sokeeye ku jiray oo haddana ab-abkiisii inuu mar kale cagaha isku taago mar kale dib u rajaynaya ayaa waxaa caalamku aad ula fajacen musharaxiinta aadka u tira badan ee tayabeelka, in la garanayo hamigooda iyo ujeedkooda meesha uu socday ku soo qulqulaya kursiga ugu sarreeya dalka ee la filayo 15 bishan inuu ku guda jiro, inay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya doorashadoodu ka dhacdo. Doorashada Soomaaliya oo loo asteeyey 15 May bishan inuu ku guda jiro ayaa diiwaangelintii ugu dambeysay ee maanta ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo saacadaha soo socda in lasoo gebagabeeyo gebi ahaanba isdiiwaangelinta, maadaama isdiiwaangelinta musharaxiintu ay noqdeen 7 ka dulasha. Ugu yaraan 40 musharax u hanqaltaagaysa kursiga ugu sarreeya dalka ayaa iska diiwaangelisay guddiga doorashooyinka isku dhafka ee magaalada Muqdisho. Xaaladdaas ayaa noqotay xaalad amadka ku noqotay caalamka, indhaha caalamkana aad u soo jiidatay, iyadoo mooday raggii Soomaalida guud ahaanba inay shaqooyinkii kale kala soo xidhmeen. Aad mooday in loo soo wada orotamayo keliya kursiga ugu sarreeya dalka, waa sida uu inoo sheegay xildhibaan Sakariye. Xaaladda dalka oo ammaankiisu uuna caga badan ku taagnayn, dalkuna uu soo maray jiid aad u dheer, isagoo dalkana ay dagaalo xooggan ka dhex jiraan oo u dhexeeya xoogga xag jirka iyo dowladda federaalka iyo ciidamada kaaba iyo AMISOM, ayaa xaaladda dalka marba marka ka dambeysa ay god dheer kusii dhacayso. Aadna mooday xaaladda inana ka fikiraynan ragga musharaxiinta ama ragga u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka. Caalamka waxaa ama ka ku noqoto indhaha caalamka soo jiidatay musharaxiintan aadka u tira badan ee wax hamiya iyo wax ujeedo ay leeyihiin la kala garanaynin, iyadoo nin walba tahay gaadhsii jiidda hore lagu qayd shahaadada musharaxnimada ee madaxweynenimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaalida ayaa arrintaasi ku noqotay arrin cajiiba oo soo jiidasho badan yeeshay, oo dadku ay la amakaageen musharaxiintan aadka u tira badan ee aad isdiiwaangelinaysa, in kala joogsigalay saacadba saacadda ka dambeysa cirka isku sii shareereysa, iyadoo in moodidiin ee caalamka oo dhan uu ka soo xidhmay musharaxiintuna ay noqdeen wax aad u tira badan oo indhaha caalamka soo jiitay. Doorashada la filayo inay ka dhacday 15 bishan inuu ku guda jiro xerada Efision ee ciidamada cirka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa u tartami doona ugu yaraan 40 musharax oo wada taagan xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynenimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, iyagoo 40-kan hal shaqsi oo keliya oo shaqsiga keliya uu noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ama shaqsiga keliya uu Ilaahay u qoro uu halkaasi kusoo bixi doono, loona qorsheeyay inuu hal qof oo keliya dalka madaxweyne ka noqdo.
حصيشه وحن ودا فرتنك مشرحه اني نول بمال الله كو قرشيستي واسو وديارسده انو دلك مدحوين انو كان نقول ايو ايو مدرية ايو دالانتيد وكلي اها ان ايكو سعودان لما ساد علينك رحالة دي سياسيين تصومالي دا ايو جيدة دا قاركا اي كليهن ان ايو يرانا فرتن مشرحه ما شخصي كلي وقوس قاتل اوه وكوانا قاشا دورشوين كوري دلك كسو دعي ايضا ان ارقنا دون وداد ديقون كرسيو كرسيو انا لو قرشي هال شخصيو كلي ايا وحا اما كاك انو غيندها عالم كسو جيدة محمد عبدالله فرماجو ومدحوينها جمهورية دا فدرال كي صومالي مدخيلات كيسو دا مادا ايو يراشان تسر كرسي كوفا ديين ايا وجاها يا لولا نادو ادا وكاك ايمان ايا مشارحين تان ترابيل كا اللاك الاجرانين ميلا ايكا كلا سعوداني ميلا وجيدان محمد عبدالله محمد فرماجو ودالك شان سالة سو معمولي ايا نقول ايا نكي كنتنا دي مشارح مدحوين جمهورية دا فدرالك الصومالي ايا سوى لولا وين لو وجاها يا ساحيبة بدن اي قوبها فغارها اسكو صبرتين ايا ساحيبة سياسة دكو حلوس ايا ساحيبة بدن اي انتن بدن اندها عالم كاي اذو يقنن محوين محمد عبدالله فرماجو صفك هوراك غجر مشارحين تا inta badan waxaan qaal taagaya ama inta badan dhagaha Soomaalida ama inta badan dadka wax saadaaliya ay ku wadaan inay noqon doonaan ragga ugu tunka weyn ee siyaasadda ciyaari doona maalinimada hadda ee ugu soo wajahan doorashada ka dhici doonta magaalada Muqdisho ayaa la galeenay waxyaabaha uu kala kulmi doono tartankan aadka u weyn musharaxiintan aadka u tira badan tayadooda aan la miisaankooda la saari karin saacaduna saacad ba ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso caalamkuna waa dowla fajacay soo kale waxaa ka mid ah tartamayaashan xashin sheekh maxamuud asna shan sano dalka soo maamulayay dhowaana doorashadii حسن شيخ محمود الدلك ان بلشان سنة سوما مولاي دورشا دي ترتنك لبدا كوني تدوية تبنكي اثناء الكاسي قول در وين كلا دال منا يا دانا مركلا اسكوسو قدمي انو سوحير يا دا بوس كو وصر ري الدلك يسو ولا قران انو مركلا قوشا هنان دونا حالا دونا مربا مركا قدم بيس اي كاسي در يسو حسن شيخ محمود يا لشا يونو تاقر وين كا يستحل بانا دا هاد دالا سو دورتي يا دالا شا يحل بانا دا سيني ساحب بانا حسن شيخ محمود مركلا اي فقارها كسو muqdan sokow akam la raggo ugu calaad ugu tunka weyn inta badan indhuhu ayaa Shariif Sheekh Axmed wasna madaxweynihii inta badan madaxweynihii ku meel gaarnimada ku soo dhameystay dalka ee kursiga ku wareejiyay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fagaaraha siyaasadda ka maqnaa weeraan laba shan ama toban weeraan toban sano ka maqnaa kursiga ugu sarreeya dalka ayaasna mar kale soo celiyay isagoo rajaynaya inuu noqon doono musharaxa madaxweynaha u awooda badan ama madaxweynaha inta badan kusoo noqon madaxweynaha tumnaada ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu taageero ballaaran ka haysta shacabka Soomaaliyeed isagoo ku gorgortamay inuu dalka meeshii ugu tagay oo kaliya uu joogo wax iska bedelayna uuna jirin oo dalkuna wax halkiisii uu kaga tagay oo kaliya uu taagan yahay سيد عبد الله الدنيا يا كمدا واسنا ملحونا بوت الله نه هذا حلك هيا سو ترتم كرسي وسر سيد دلك ديوان قليل وجدا بينا نقض الرجال يا رجال ملحونا جمهورية الفدرال كان نقض تاني يا كلانتي دمبو عن سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.